dharkiisa taan la yaabay Gucci odaygo German jooga German wali nin alla xasiya xataa Gucci ya odaygo xataa ma haweysto Gucci bay sitaa caalamka u jeeda naadir xasan ka wuxuu yiri buufi cayayaanka babina alla shayka diyaal halkaas ka soo wad odayguna waa ku duceeyay wixii ku qaatay kuma dhigaan buu ku yiri TikTok ha ka bixin hariye habeen noo soo wad boodbooda ama buqa ima gaadaan أنا اللي راح نوع شقيق بأورنج شقيق بغيق بأورنج babina alla shayka diyaal iga baro dadka inta jooya iskiifo gabadha shacniga iyo wanaag iyo haybad iyo joog iyo jamaalka loo u dhibay markay arkeen waxay yiraahdeen tan loobka hada la dhaaftaan de ilaahay waa idin qabanaya malaha waa ku calaamadanaysan isaga tuujiya warna alla shaydaan ku yaale waa idin salaamay sida la socotaan fanaankeenna caanka ah ilka casaqays wuxuu soo saaray hees la yiraahdo Skivo heesta waxa ku jirta kelmadii ama oraahdii odayga halhayska oo ahayd nacala shaydaan ku yaal babina alla shayka diyaal heestaasi waa toban qarxaday de dhowr jeer baa isri odayga ligliga ma qabsata oo ma tiraala war kelmadda ana qaamuska ku darsaday oraahdaasi de odaygu سوي نعلى شيطان كويا إسقوا عن كالة تشن أو إجالة تشن بولبودي هذا مركان أركي بهالشيء سيدا لوجو مرقاميو ومدي سومالي سيأسيتو إيو أنيجي حتى سيدا إيريسو حتى أنيجي أسوق قاضي بهالشيء بقى حائري سيدا مرة دقر حلي أو أضيق أوصل لكم فين أنت كسمر إن هستاس إن أضيق ولي مقال مصر سمين iyadoo cod ah waxa la soo galiyay YouTube-ka 500 oo kun oo qof YouTube-ka ka daawaday hal usbuuc waa cod kaliya muuqaal maaha muuqaal hadii aan lahayd maanta 3 milyan ma ka hadlayn arinta laakiin halka u fadhiya waxa weeye heestaasi waxa ka qaraxday TikTok waxa daawaday markaan isku soo daray TikTok ka daawaday muddo 7 saac 109 milyan buug iyo qalin baa u qaatay qof walba oo soo galay inta ka daawatay 109 milyan waa record waa taariikh aan waxba laga qaban karin hore loo dhigan haddana la haweysan karin heestaas waxa iyaguna sii kaxayay gabdhihii TikTok ugu shidnaa oo heesta intee la dhaceen heesta waxa weeye hadda koor hadraawi waxa laga sheegay qaamuuska af Soomaaliga ya intaan ku daray nin iga badsaday shiina culay baa haya intaas dambi hay ahaato ilaahay gafka ay ma qabto waxaan ku daray Soomaaliga nacala shiitaan ku yaal waxaan ku daray baridu dhulka ugu dhuftay waxaan ku daray wixii ku qaatay kuma dhigaan ma tirin karo barnaamij kale uga hadli doonaa waxaan rabaa halka inaan idin ku soo gudbiyo gabdhihii ugu shidnaa ee heesaha maxaa ku raahdaa heesta nacala shiitaan ku yaal TikTok ka shiday intaana barnaamijka u gelgelin waa musharax shil ku rabay ninkii shiina culay ah oo kule nacala shiitaan ku yaal janaalkayga hadda ku cusub tahay subscribe-ka سعودي لبعض قاعد كم جوي إسكتابو لايك تيو كومنتيجا صوب بدي بهلا إيجاد نتاي فيديو جنا سيشير كري ولو ذاك أصحاب هذا وحوي هستا قبلها كوريننا شنطة لحظة قفة وشدن وهستا تيك توك وجودا وشدا بدن وقول لك تبدن بهالك كسو قادن دونا waxa ugu horeysa gabar la yiraahdo Natasha Abdi baa ugu horeysa kaale gabar dharkiisa taan la yaabay Gucci odaygo German jooga German wali nin alla xasiya xataa Gucci ya odaygo xataa ma haweysto Gucci bay sitaa caalamka u jeeda ay maartay dharkaasiyato kharash badan soo galay marka gabadhi waa tan balaan eegno أنت سلوك الجيد وقبل بنادر حسن كافي محيري بوفي عيايانك babina alla shayka diyaal iga baro dadka inta jooya iskiifo boodbooda ama buqa ima gaadaan badda jirtan saruulaysan ima gaadaan ama biiba balanyoosha ima gaadaan calankayga waan guri iskiifo boodbooda ama buqa ima gaadaan badda jirtan saruulaysan ima gaadaan ama biiba balanyoosha ima gaadaan calankayga waan guri iskiifo gabadhaas Natasha Abdi oo kamid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee YouTube-ka ugu shidan waxa heesta daawaday 310 baa iyada ka daawaday sidoo kale waxay number 1 ku tahay dhinaca like-ta oo YouTube-ku TikTok u taxagelinta inteeda badan siiyo 740,300 oo qof baa like saaray love saaray love oo maxaa ku rahay macnaha gabadhaasi waxa ilaahay u dhiibay si u heesayso iyo qaabka iyo action-ka iyo huga ay seeto qiimihiisa markay la yaabeen بأوديجا وحوي بقفتاس لوف وصارين يهستو ده هس علوسة وحكالنت لبعض كجرته قبل اللي يراهدو
iyadu YouTube-ka waa TikTok waa ku cusubay marka hal man hadal kuma jiro. That's why oo Englishka ku turtaa. That's why almost I repeat YouTube maskaxdaydu ku duwan yahay. gabar la yiraahdo waxa la yiraahdaa Samiha Khalif gabadha waa taqaan TikTok iyada number 1 ah dad waxay ii sheegeen in TikTok isagoo macay kale leh ay xataa isticmaali jirtay gabadhaas aan iyadana bal eegno dad casbisita calankii ugaadeen iyo xagga ugu xiran ya qoftu reer saaqba mise waa cawliyahan ya kulli marada calankaas yeeto is cadaysay bal aan eegno انت سلوك الجيد وقبل بنادر حسن كافي محيري بوفي عيانك ببي نعلا شدك ريالي هيقا باردك انت جواريا اسكيفو بود اما بوغا مقادا بدا تير تنصر لساني مقادا اما في بابالا ليشو مقادا حرام كيقا وانبرد اسكيفو gabadhaas a u jeedaan oo la yiraahdo Samiha Khalif heestaas waxa daawaday 365 baa daawaday waxa se loof saaray TikTok loof tixgeliya loofku dadka kaalimo kala siiya 46,600 baa gabadha shacniga iyo wanaag iyo haybada iyo joog iyo jamaalka la u dhiibay markay arkeen waxay yiraahdeen tan loofka hadaa la dhaaftaan de ilaahay waa idin qabanaya malaha waa ku calaamad mudanaysan isaga tuujiya loof bay u saareen waxa way kaalinta labaad ee ku jirta kaalinta saddexaad waxa ku jirta gabar waxa la yiraahdaa dhalinyaro ah ayan dhalinyarada aha nooca shaqiiq ba oran jiray gabadha gabar dhalinyaro weeye qof alla qurux u dhiibay weeye qof alla isteel u dhiibay weeye qof alla ciyaar iyo maxaa ku raadayay shaydan TikTok soo dhigay weeye oo TikTok maaragtay uu u shleeyahay yaantan gabadha waxa la yiraahdaa gabadha anfac baa la yiraahdaa reer Puntland inay taan qiyaasiya calankiiba halka ugu dhagan waxba qabiilada Puntland hoos uga sii galmeeno gabadhaas waa tana انت سلوك الجيد وقبل بنادر حسن كافي محيري بوفي عيانك ببي نعلا شدك ريالي هيقا باردك انت جواريا اسكيفو بود اما بوغا مقادا بدا تير تنصر لساني مقادا قفة ده قفلة كيني كرو لك بقرين كرما حتى يا تن حتى شينو هدو هواية كمبنيديسي بلاد أها كمبيوتر ودع جري سوق حيسالها عيارتي ما كيني كرو أنا كيني كرواي مسي أنا وين هذا أوديك أبوال بدن أو كحرن مرغب بدن أسكت حلا أوديك وين هذا وليش سومالي دوي لكن تيك توك شيء دام كسوس عليه وهذه الدم إلهي أنا قصاره هنوجا معينه مركا كين واي ساس isu jijibinaysa gacmaha asal jeer saaleed hay gabadha anfac baa la yiraahdaa kaalinta saddexaad bay ku jiraa inkastoo iyadu ay 2 week waxaan oran karaa laba week ku dhawaad koor bixis soo qaaday gabadhaas loofka waxa u saaray 44,900 qof u saaray ma yareysato kaalinta saddexaad bay ku jirtaa war cilmigaas noo soo badi baan ku leenahay sidoo kale fiidiyogeeda waxa daawaday daawashada iyadu number 1 bay ku tahay daawashada waxa daawaday 480,000 waa half milyan dhow ilka casiid dhamaa oo heesta soo saaray oo YouTube soo dhigay xataa inta ma daawan abaay xageen ugu wada abaay dadkan xagee ku hoganayaan intee ka keentay adiga qaraabkiin ma lagu daawada adiga waan bayaabanahay baa kaalinta afraadiya ku jira Filistaan yaa ku jira yaa saddexdii hore inta dumar ay kan waa rag waayo bal qiyaas komitiga ku soo qor cid kale maaha meel dheer ka doonin nacala shaydan ku yaal weeyay shiino culay musharaxii shilin ku reebay wiil hog waa kan shandadiisu sita waa kan bal eega انت سلوك الجيد وقبل بنادر حسن كافي محيري بوفي عيانك ببي نعلا شدك ريالي هيقا باردك انت جواريا اسكيفو بود اما بوغا مقادا بدا تير تنصر لساني مقادا اما في بابالا ليشو مقادا حرام كيقا وانبرد اسكيفو odayga waxa loo fusaaray 40,700 qof khayr Allah idin siiyo miisaanka xasanaadka Allah idin ku daro waan leenahay khayr Allah idin siiyo mar hadii odayga la dhaafay qorto waa huge number weey waa number aad u badan 40,000 tig YouTube aan iga dhacay 40,000 oo loofa ama like waliga YouTube video ima saarin marka TikTok meel lagu liibaan weeye meel lagu marka khayr Allah idin siiyo inta iga daawatayna waa eegi doonaa waxa daawaday 395,000 daawashada kaalinta saddexaad ma ku jira
lofta kaalinta afraad aan dib ugu dhacay kuwa badan oo odayga kala baqeelay ama la dhaafay oo iyagoo aan si ula kac ahayn baa ku jira waxaan eegaynaa heesta gabadha booska shanaad gabar baa ku jirta iyaduna gabar dhalinyaro ah oo aan hore u arag laakiin si fiican u ciyaaraysa weeye dantiisa looga jeedo gobolka banaadir xasan kaafi wuxuu yiri buufi cayayaanka babi nacala shaytaan ku yaale iga baro dadka inta jawaryaa iskiifo boodbooda ama buuqa ima gaadhaan badda jirtan saruulaysan ima gaadhaan ama biiba balal yeesho ima gaadhaan calankayga waan guri iskiifo boodbooda ama buuqa ima gaadhaan badda jirtan saruulaysan ima gaadhaan ama biiba balal yeesho ima gaadhaan calankayga waan guri iskiifo gabadhaas waxaa la yiraahdaa Anisa Maxamed waxay ku magac dheer tahay Anuush Maxamed bay ku magac dheer tahay heestaas waxa daawaday 172 baa ka daawaday sidoo kale 80 waxa wada 28400 baa loo fusaaray ma yareysato samiixa ma gaarin maanday laakiin meel fiican baa ku socota ayana taasha iyo halkaas ka soo wad odaguna waa ku duceeyay wixii ku qaatay kuma dhigaan buu ku yiri TikTok ha ka bixin hariyo habeen noo soo wad waxa nimcada soo wad marka shantii qof oo ugu shidaan waa ka heestaasi TikTok iyada number 1 ka ah 100 iyo markaan milyan iyo ka badan daawatay markaa soo xisaabiyay de ninka qaadina waa kuma dadku afka umba fanaan laga wada yahay ilka case waa nin culus muddo ku jiray عمرك الله وبركيه واو لندن يمي أو له ساي قفت اللي يراهدو فحيف سكيو وحوي أضيقو واجا وايرا شينا عليا مركا ولا يابنا هاي لا يهد انتسي بتاعي هاي ما جرى كرو مركا نكاس هاد كورجر مركو نوجو يمي ونوش ذي لابد يكون يستوي توان كبا هاي حفلة دي سانتيجي هبين كاس سدو يدم باجي مركو ساعة وردي يا رونا روح الله جعليا وحرنا روح هبين كنا ساعة الله روح الله جعليا وحرنا دق با والله وبالله واقو قرحي مركاسان شن عشك عواي مركا قولي تجي هبين كنا نين أوليانا هاي دم بقلب صد هلكا سو هيستا دم وح جرمني دد جوجا جبرد ويلد وذا عد بها دافن ولا سكو أرك مركا إلك عسى isaga hadda nin culus ah wixii isaga wata sidoo kale de kelmadda nacala shaytaan ku yaala shiina culayna hadda waxaan oran karaa odayga kelmaddaas waa bishay inkastoo aan odaygu igala tashan haddana waxba ha nixin waxba kaaga daba iman maye saamix ku tahay kelmaddaas dad badan ay soo weydiiyay oo waxay dhahaan kelmaddu ma banaan tahay nacala shaytaan ku yaal baa inta lagu hayaa hadda ka hor marka kelmaddaas qaamuuska Soomaaliga ku daray markii dad badan ay kelmadda iga qaateen waxa dhacday waxaan weydiiyay nin wadaada u tagay waxaan wadaado nacala shaytaan ku yaal kelmaddaas ma banaan tahay wadaadkaas waa ii soo baniyay wuxuu yiri waa banaan tahay weeye waa kan wadaadkii ila eeg waxa ii halhaysa كلمة اللي يراهدو نعلا شيطان كيال دد بدن waa qaateen waa la dhaceen dadka qaar waa jira war kelmadda ama fiicna yiraahda nacala shaytaan ku yaal ma xalaaleynaysaa soo iga xanantay ma horta shaydaankiisa nacalo way ku taala ma arkeen oo markan taas waxba dib ma laha dadka shaydaan nacala ku taalo markan dadka nacala ku taalo ma adan dhin shaydaan ba nacala ku taala waka sheekhi waa inoo jideeyay waa la sii qaadan karaa nacala shaytaan ku yaal marka wadaadkaas ay noo xalaaleeyay mar hadee maanta gabdhaha culus ay marayso oo ilka cas ku soo heesay aniga xilkeedu waa iga wareegay Soomaaliyay sida rabtaan shaytaan nacalada waa musharix shilin ku raabani ka shiina culaha oo idin leh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh